halka waxaad aragtaan horena muuqaal uga qaadeen rag halka taagan oo tiradoodu ay saddex tahay. Magaca? What's your name? You are from? Your name, please. For you are from? John. Saddexduba saad maqlaysaan waxay ka soo jeedaan dalka Nigeria. Eeda halkan loo keenay waxa weeyaan qalabka halka aad ku arkaysaan waa qalabka laga sameeyo lacagaha. Hawl badan iyo if iyo tabar badan oo la geliyey awgeed ayay ku suura gashay ragga eedaysanayaasha ah inay soo galaan gacanta immigrationka habeen saddexaad. Goor habeenbarkii ah ayaa saddexdaa nin mid walba location gooniya ciidanku ka soo qabteen oo saraakiishu ku hawl jireen. Waxa kaloo jira dad muwaadiniin ah oo hawsha intii aanu ku dhex jirnay iyagu nooga xoogaarsanaa oo nagala shaqeeyey nana siiyey xog badan oo aanu ku hawlgallo, iyaguna qayb saddexaad qayb labaad bay ahaayeen oo ciidanku ka hawlgalay si ma garanaysa dadaal badanna ku suura geliyey arintaas. Taasina waxay dhacday shalayto gelinkii hore, xalayto oo bishu ahayd xalay oo bishan 12-aad ay 6 ahayd abaaro kowdii iyo rubuc ayaa la qabtay qalabkaas, kaasoo muddo badan iyo meelo badan iyo wareeg badan ku suurta galay in ciidanka gacantiisa soo galo. Qalabkaasi watan haddeeridu ku lahaa wax fara badan coosho meel yaalla oo muuqaal weyn samaynaya maaha, laakiin waxa weeyaan wax macno weyn samaynaya. Sidaanu ku qaadanay oo la socodsiinay ciidanka haddii la yidhaahdo Banka Somaliland, waanu la socodsiinay in dad hawsha ku jira lacag samaynta ay jiraan oo ay ka digtoonaadaan dadka lacagta ku hawlan ee caasimada jooga iyo goboladana ay la socodsiiyaan oo bankuna arrinta uu ka warqaba. Waxaa halka yaalla waa wax dhaqaalaheedna intaynu haysanaba lagu shuban karo oo ay ku geli karto gacanta nimanka halkaa jooga. Nigeria ka yimaadeen nimankani Somaliland bay joogaan, distanceka u dhexeeya intaa waa taqaanaan, bilaash umay soo socon. Waxay u yimaadeen inay wax weyn oo hanti oo aalay lahayn ay gacantooda geliyaan oo ay ku maydhaamaan dhaqaalaha Somaliland. Dowladaha kale aanu jaarka nahay iyagana waa u halis. Waxaweye ciddii maqlaysa warkan maqlaysa maanta ee dhageysanaysa way khusaysaa iyagana inay ka digtoonaadaan ayaa lagama maarmaana. Haddaba waxani maaha wax Somaliland maanta ka bilaabmay, iyo bishii hore bilihii hore aad arkayseen dadkan oo kale in la qabtay wax bilaabmay maaha, wax caalamka ka jira weeyaan. Oo ragga qaabkan u shaqaysta dadka sidan u ceesha wixii ayeen meeshii ay uga suurta gasho inay hantidaas sameeyaan oo ay ku qaataan lacagaha dalku leeyahay, Mareykankana way ka dhacdaa, Yurubna way ka dhacdaa, Afrikana way ka dhacdaa, laakiin innaga waa waxyaalaha inagu cusub imika. Waxaan aad ugu faraxsanahay bishii hore saxaafadda waan u baahinay 6 nin oo iyagana halkan la keenay
وصحافة قاركود واتشوغين بيلت هاي وسيدا نو كلا لوغو سوا قبتاي قلب كلا العاق سبينتا مركا كمي قوليسن العاق تيدا عبوران وعي كوكاتان كمي قوليسن وحالي كوچران بروسيس كي حكم كا محكمة ده كوانا كمي قوليسن إليس وحي ايما دين تلقى إلي سميان سيدو كلا كمي قوليسن تاسا مهد وينه إلان ما أنت العقاد دلكينا لغو دورسدو لس دلكينا لغو سبيي ونبن كاس هير جريين إلان اي چرين بغل كيو بغل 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 سو معي مركان حوغان ونهاي كورتي يمادين انتي اي چوغين هلكي اي مرين يا وحي اي كابتين آنو لس عنون كور هينو وحانو كو كالسو نهاي إلان اي سبيينين وحبا لكن تراي هلكي اي ودين اي نوكا قادني إلهي من اللغو مهديا ويداو إن قاربين نقول لها تدي تحسي دعو داو دقالي إن قاربين نقول لها وعن شعال هاي دقالو هدي دقالا لغاو ويرلو سفدود با لغو يتبين كرا حوقاقا إيو سياسة دعو إيو هدف كاد لها داي إنت بس سفدود با لغو يتبين كرا مركا إلهي مهدي إذا مدو ويفوتيقيهين مالن والبا تن او kale ama wax ka duwan oo dambiya ayay gacanta ku dhigan waa wax ilaahay lagu mahadnaqo inay ciidamada ku baraarugsi yihiin wax kasto oo dambiya oo dhici kara ama qof la dilaa noqoto ama lacag la sameeyo noqoto ama wax kale oo hadda la ilaahdo dambi noqon kara noqote waxaan ka hadlaynaa waa amni dadada duubay saarimka wasaaradda amniga weel la socota إذا ماذا كلي أمنجو وعلى سعوتيني دديو دت كوانا جن أباهيني نيمة كيني أوجادان وحن نجوب شارين دت كا دا وحسو جارة إن نوتشرين لعجين يبانك يعني حوالي هنا إن نوتشرين أيان أمي سنة وسر أمي سنة وي مركا كوادي تاع إنه هاي سنة إن كدك تونا دان تنا وكله ragaro kale oo aan horoga misafurri dalka way jiraan oo yara way bilihi la soo dhaafay bay dhacday abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkada dahab shell dahab plus oo ku fududeynaya isla markaasina ku koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahab bay ila adeegyada shirkada somtel markasta iyo markastaba ku isticmaal application ka dahab plus